taliska ciidanka booliska ee Soomaaliland ayaa soo saaray warbixinta shilalka gaadiidka iyo khasaaraha ka dhashay waxaana xaqiijiyeen in hal qof uu ku dhintay shil gaari oo saaka ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa waxaana ku dhaawacmay 8 qof oo kale sidoo kale warbixinta ka soo baxday ciidanka booliska ayaa lagu sheegay in magaalada Boorama ay ka dhaceen 2 shil shilalka ka dhacay gobolada Marodo Jeex iyo Awdal oo tiradoodu ay warbixinta ku tibaxday 12 shil ayaa khasaaraha dadka ku dhaawacmayna ay tiradoodu guutahay 8 qof halka mid kalena uu ku geeriyooday waxa xusid mudan in khasaaraha gaadiidka ku burburay shilalka gaadiid ee sanadkan 2022 ka dhacay Soomaaliland tiradoodu guutahay 5892 shil waxaana ku dhintay 184 qof halka khasaaraha gaadiidka ku burburay shilalka gaadiid ee sanadkii 2022 ay dhameeyd 5518 shil waxaana ku dhintay 212 qof ugu dambeyn shilalka gaadiidka ee soo badan ay bulshadu ku sababeeyeen in ay tahay gaadiidka dalka jooga aad u tira badan khibrad la'aan haysata darawalada gaadiidka iyo sidoo kale wadooyinka gaadiidku adeegsanayaan oo kooban isla markaasna burbur dhismeed uu ku habsaday xamse xayid wararkalanta afka soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها 10 بعد كوش بنكرتها 10 يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد 10 بعد كوش بنكرتها